oo Soomaaliya ay lumisay wax kasta markii burburka baahsan wadanka ka dhacay gabi ahaanbana kaliya aysan lumin dawladnimadii Soomaaliyeed balse hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysay qiyamkii sharaftii iyo waxyaalihii dalkan bili jiray oo ahaa dal wax kastaba laha diyaarada dagaal kuwa rayid oo shacabku ay ku raaxaystaan isla markaana ay ku tamashleeyaan maraakiib kuwa dalxiis doonyo badda ilaaliya kaabayaal dhaqaale shaqaale kala duwan iyo waliba xuquuqo heer sare ah oo dawladnimada waxbarasho bilaash ah iyadoo intaas oo wadanka ka jirtay ay haatan waxay u muuqataa mar ka dambaysa in arrimaha ku aadan wadankeena inuu mar uun dib u soo xakakumo ay u muuqanayso si tartiib u soo noqonaysa dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay doonayso inay dib ugu soo celiso dalkeena bilicdii gaar ahaan arintii bilaysay ee diyaaradda Somali Airlines wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Marwo Fardowsa Cismaan Cigaal ayaa sheegtay in guddi ka shaqeeya dib u hawlgelinta shirkadda diyaaradaha Somali Airlines la magacaabay iyadoo warmurtiyeed soo saartay xalay ayay ku sheegtay wasiiradu in ay ujeedadu ay tahay dib u hawlgelinta ayay tiri Somali Airlines taasoo ay ku tilmaantay inay muhiim tahay waxa ay sheegtay in iyadoo ogeysiinaysa kadib markay sheegtay guddiga tala bixinta dib u hawlgelinta iyadoo sidoo kale sheegtay in ay la tashiyo badan oo ay wasiirka wasaaraddu samaysay ayaa lagu go'aamiyay dib u soo celinta shirkadii Somali Airlines oo muddo qiyaastii 30 sano ah hawada ka maqneed haddaba si arintan looga midho dhaliyo ayaa waxaa la magacaabay guddi khubaro ah oo ka soo tala bixiya sida ugu habboon ee dib loogu hawlgelin karo shirkadii Somali Airlines xubnaha guddiga ayaa lagu kala magacaabay Madane Cali Gacal Gaabo gudoomiyaha كابتن محمد نور آدم حبن كابتن عبدي قريد محمد حبن أحمد معلن حسن حبن كابتن عيدروس أحمد كاهية حبن عبدي محمد محمود حبن يا عبد الرزاق آدم قدي ولا قريقة حقيقية xubnahan guddiga waxaa la faraya inay muddo 30 casho oo ka bilaabanaysa taariikhda November 1 ilaa iyo November 30 ku soo gudbiyaan bali qorshe dhameystiran oo horseedaya dib u hawlgelinta bali shirkadda Somali Airlines arintan ayaa waxay noqonaysaa idil weyn iyadoo kursi wareysana dawladda hore Soomaaliya u sameysay gudoomiye ka soo tala bixiya arintaasi Siyaad Maxamuud Shire lagu magacaabo kaasoo la sheegay in uu isaguna hayo xog dheeraad oo ku aadan ayaa la yiri habka ugu fudud ee Somali Airlines loo soo hawlgeli karo dhowr ayaa la sheegay dhowr jeer inay soo jeediyeen hindisayaal ay doonayeen dawladda Soomaaliya oo ka caawiyaan haday doonayso inay dibadda ugu taagto diyaaradooda Somali Airlines taas waxay ka dhigan tahay in dawladda Soomaaliyeed ay doonayso inay dhaqaale lixaad leh ay samayso iyadoo oo dawladda dalka Ethiopia ay dhaqaale badan ay ka samayso shirkadda Ethiopian Airlines taasoo dunida oo dhan meerta noqotayna tan ugu ballaaran qaaradda Afrika wararka waxaa la dhinaca Abdulaziz Afrika ma qodna gaanka gaandunida dhandabashana qiimaha maxkamadda sare ee Israa'iil waxa ay diiday dacwad ay abaabuleen xubno ka tirsan loo yaqaano kuwa midagta fog ee ka kan ee Yahuudda oo doonayay in la joojiyo heshiiska dhinaca shidaalka ku dhaxmaray dalalka Lebanon iyo Israa'iil heshiiskan oo dilaashay dawladda Washington ee Mareykanka ayaa waxa uu ahaa qorshe weyn oo doonayso dawladda dalkaasi in lagu dedejiyo in laga soo faruro shidaal dhooban ayaa la yiri badda Mediterranean-ka qaybta ay wadaagaan ee xeebta u dhaxaysa dalalka Israa'iil iyo Lebanon waxa soo horjeestay xubno xildhibaanada ayaa waxa ay doonayeen in gabi ahaan heshiiskaasi aan la fulin dibna loo dhigo ilaa iyo bisha November ee dabayaaqada sanadkan markaasoo la filayo in doorasho xilligeeda laga soo horreysiyay ee ka dhacdo Israa'iil si kastaba ha noqotee maxkamadda ayaa sheegtay inay arintani tahay dan qaran si daraadeedna la sii wadi doono qorshaha waxayna tuurtay gabi ahaan dacwadda tambana waxa lagu tilmaamay inay tahay mid kale oo taariikhi ah wakaaladda wararka Reuters ay goorsiiyay sheegtay in dawladda Mareykanku ay doonayso in arintan la dedejiyo si ugu dhaqso badan dhanka kalena ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Netanyahu oo isagu madax maray inuu kursigii 12 sanadood ku fadhiyay mar kale kusoo kala jireeyo una cimaamadan hadeerto inuu mar kale sharaxo ayaa sheegay hadii la doorto doorashada soo socota xisbiga Likud in uu u fasaxi doono isla markaana hubee doono Ukraine waxa uu sheegay inuu Ukraine uu hubka iyo sanada uu sii doono ay noqon doonto kuwa uusan uga duwaneyn ayuu dalalka kale iyaguna sidaas doonaya Netanyahu waxa uu ku tooqay inuu isagu dareensan yahay wuxuu yiri waan fiiri doonaa waana ka shaqeyn doonaa kamana duwani ayuu dadka kale sida ay u arkaan qadiyadaas